madarasada Daarul Xigma oo ka mid ah madarasadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qalin jabiyay arday baratay Qur'aanka Kariimka. Haddaba intii xafladdu ay socotay ayaa ardaydii baratay Qur'aanka Kariimka waxay halkaas ku soo bandhigeen Qur'aankii ay barteen. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. gabagabadii xafladda maamulaha madarasada Daarul Xigma Cabdiraxmaan Daaci oo Star TV u waramay ayaa sidan sheegay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم وفقنا كل خير maanta oo ay tahay maalin jumca ah waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda quruxda badan oo qiimaha badan مدرسة دار الحكمة لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية تاسو قلبت إيكا قلن جبيان سدح إلواتن أردي إن آدان أغو تهنية دين يا أيقي إي والدين تودا وحان أمهد علنا يا باهدا كسوق إيب قلياش الأمان أو إيقيب كيهين إن ستار تيفي تيفي ستار يا عالمي آدان أمهد علنا يا باهدا صحافة دي الأمان كسوق إيب قلياش كلا يوغوه الرأيان والدين تا أردي دا وأنا إذن سلامي يا دمانتين سلام damaan waalidiinta ardayda ee bahda kale ee waxbarashada fariin halkaan uga dir lahayn anigoo ku hadlay magaca madrasada Daarul Xikma ee barashada ama xifdinta Qur'aanka Kariimka fariinta aan u dirayna waxa ay tahay in ay ku dadaalaan Qur'aanka weynayntiisa iyo qiimeyntiisa iyo xushmadiisa intaba way ina maasayn waalidiinta in ardaydooda ay ka warqabaan mar walba waa kuwan kamida macallimiinta madrasada Daarul Xigma oo isaguna Star TV la hadlay iyo mid kamida hooyooyinka ciyaalkoodu barteen Qur'aanka ee halkan ka qalinjabinaya oo iyaguna dareenkooda ka hadlay dadweynaha sharafta ee codsiga in ajiibay ee kasoo qayb galay xafladda sharafta badan ee qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa mintaqaana madrasada Daarul Xigma intaas kadib waxaan leeyahay in diintatan hataan la hadaan la sukaashanin farkaliga difaal madaqday Soomaalida dhihi jirtay hal qof moodi karto marka waa inaan usoo wada kaashanaa waalidiinta xafladda qalinjabinta ee dugsiga Daarul Xikma alxamdulillaah rabbil caalamiin macallimiin maamul wanaagsan ayaa ilaahay inoo dooray ardada noo qabatay noogu dadaashay ilaaha mahadda iskale inta qalinjabintay iyo inta ku soo dabay jirta iyo inta war u dhameysayna ilaahay ha xifdiyo dad muslimina oo diintooda ku dhagan allaha ka dhigo barashada quraanka kariimka ayaa ah mid qaali ah markii la yahay dad muslimiina iyadoo ilmaha marka uu yar yahay lagu barbaariyo akhlaaq iyo barashada quraanka kariimka ah maxamed abdi ismaan maxamed faradere star tv magaalada muqdisho